wareegta kasoo baxday wasaaradda ganacsiga warshadaha ee gobolka Awdal ayaa wax lagu wargeliyay dhammaanba kaalmaha shidaalka ee ka hawlgala gobolka iyo guud ahaanba magaalada Boorama in ay dhaqangeliyaan qiimaha ay wasaaraddu ku shargoysay iibinta shidaalka. Waxa ay kaalmaha shidaalka fartay in halka litir ee naaftada ah ay ku iibiyaan 0.26 senti oo u dhiganta 5,200 oo kaasha, halka qiimaha batroolkana ay wasaaraddu ku jaangoysay in lagu iibiyo 0.66 senti oo u dhiganta 5,600 halkii litir ee batroolka. Wasaaraddu waxa ay kaalmaha ku adkaysay inay qaataan amarkan, islamar ahaantaasina ay dhaqangeliyaan kaalintii fulin weyda amarkanna tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Wasaaraddu waxa ay si sharaf leh uga codsanaysaa kaalmaha gobolka Awdal inay dhaqangeliyaan sargoynta qiimaha shidaalka. Wareegtadani ayaa waxaa ku saxeexnaa isguduwaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha gobolkani Awdal, Ibraahim Faar Xaleel.